laga doortay deegaanka qarqoore iyo degamada magaalada qarqoore iyo degamada kale la xiriira. Waxaa ka mid ah degamada la xiriira qarqoore hoos yimaada laasmacaane, jeerinle, caliwaal, cinjire, ceelgaduud, abaalkale lafaruuryaalay, tifley, haragsac. Intaasoo degaan oo hoos yimaada magaalada qarqoore ayaa laga doortay guddoomiyaha lagu caleema saarahayo magaalada qarqoore maantay iyo guddoomiye ku-xigeenka. waxaan u mahadcelinaynaa Ilaahay baa mahadas ka leh madaxda sare oo ay hogaaminaysa dowladda maamul goboleedka Galmudug, guddoomiyaha gobolka, maayarka iyo maayar xigeenka, wasiirada kala duwan, dhammaan intii madax saraha ka soo qayb gashay, ururka dhallinyarada, ururka haweenka madaxdooda, ganacsiga, jaaliyadda adduunka, intii qof walba xilka uu ku fadhiyo, manaasibada uu ku fadhiyo, Ilaahay baa mahadas ka leh, baa ugu mahadcelinaynaa oo kugu mahadcelinaynaa sida sharafta leh oo casuumadda ay u soo ajiibeen oo uga soo qayb galeen. sidaas baan ugu mahadcelinaynaa. waxaan u hambalyeynaynaa guddoomiyaha cusub oo laga doortay qarqoore, Cabdulaahi Anfir Maxamed Aadan, guddoomiye xigeenka Sheekh Cabdulaahi Siciid Cilmi, in nala gacan qabto oo nala kabo oo iskaashanno. iskaashata ma koftaa la yidhi maamulkan cusub oo degaamada badan laga soo doortay. waxaan idiin sheegayaa ceelkan qarqoore taariikhdiisu taariikh dheer weeye. waxaan leeyahay qarqoore maanta maxay u baahan tahay? qarqoor maanta amni u baahan tahay, qarqoor maanta dadka jooga shacabka anoola u baahan yihiin, Galmudug dhanna noola u baahan tahay. waxaan filayaa in maanta Galmudug deegaanadeedii ay iyaga tashteen, inay iyaga isxilqaameen, hadday waddo tahay falitaankeeda. weli Cabdullaah waa ku faraxsanahay, waa guddoomiyaha waddada dhismaheeda. waddadaasna waxaa la yidhaahdaa waxaa la dhahaa guddiga horumarinta gobolka bari ee uhuraa la dhahaa, uhur geelaaga golol aan gaarne, dheedheel maaha, waa guddoomiyaheena waddada. aniga runtii ixtiraama u hayaa maadaama guddigaas aan iskula jirno. marka waxaan rabaa gabdhihii yaryara halkaan soo istaagayna u mahadcelinayaa. ragga waxaa moodaa si gaar inay ii fiirinayaan. nebiga calayhi salaam wuxuu yidhi dalabul cilmi fariida calaa kulli muslim wa muslima, lama dhihin calaa kulli muslim, rag keliya lama dhihin. laakiin nebigeena calayhi salaam wuxuu noo sheegay diinta barashadeeda inay waajib ku tahay rag iyo dumar. iga raalli ahaada hadday culimmadu meesha joogta aan waxyaabo sheegay, laakiin waxaa laga maarmaana inaan isfarno awalan cabsida Ilaahay. maxaan sharaf ku yeelanaynaa? maxaan horumar ku gaaraynaa? qofkii Ilaahay raalli geliyay ayaa shacabkan raalli gelin karo. qof taariku salaado oo Ilaahay aan raalli gelin shacab waxba uma qaban karo, waayo mas-uuliyadda naftiisu dayacay. qof naftii mas-uuliyadda dayacayna naf kale waxba uma qaban karo. marka waxaan leeyahay, waxaan aad ugu faraxsanahay inaad u dhiibateen hoggaankiina dad aad hubtaan. Abshir Maxamed iyo guddoomiye ku-xigeenka Cabdulaahi Siciid Cilmi iyo xogeeyaha Shucaym Cali Axmed dhammaan dhammaan waxaan leenahay hambalyo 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 soo dhawaada leenahay maamulka cusub iyo shacbiyadooda. waxaan faraynaa inay isku dhagan nuglaadaan, wada shaqeeyaan. waxaa ka mid ahayd maadaama waqtigu gaaban yahay xadiis dheer oo nebi maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh ummaddiisa uu kula hadlahayay oo yidhi nebi maxamed hadday ahaadaan dadkiina madaxda ah kuwa ugu khiyaarsan, idaa kaana umraaukum khiyaarukum waaqniyaaukum idaa kaana umraaukum khiyaarukum waaqniyaaukum sumxaaukum wa umuurukum baynakum shuura fadaharu lardi khayrun min badniha. haddii wuxuu yidhi madax fiicana heshaan oo kuwiina aqniyada ay waxbixiyaan oo amuurtiina u tashataan inaad dhimataan nolosha ina kaga khayr badan, sida kale didkeeda haddii madax ahlu shar aad doorataan oo kaasabaa leedahay oo haweenka la tashataan oo kuwiina waxyaaweysa waxa u xabixin fa badanul ardi khayru min daarha, geerida markaas inii fiican. waxaan leeyahay inta badan waxyaabaha la rabo in laga gudbo waxaa ka mid ah arrinka ah fiiri fiirida amase qofka wanaaggiisa aan la eegin xumaantiisa la eego. waxaan leeyahay marka danteenna waxay ku jirtaa ama danta deegaanku ay ku jirtaa waa in guddoomiyaha iyo maamulkiisa aad la shaqaysaan, aana kala shaqaysaan dhan kasta, waxbarashada, arrimaha bilicaynta deegaanka, nidaamkan deegaanka aad wax badan ka bedeshaanoo waddooyinkiisa aad ka fakartaan iyo dhismihiisa, ee qof kasta ay berinkii shalay u deganaa uusan hore u jeedin, aqalkiisa meesha ugu dhisnaana uusan guriga ka dhiginin. iyo maamulkeena cusub
waxaan aaminsanahay maantay maamulka cusub oo aad doorateen wakiil abshirtu inuu kugu jirtay, sababtu waxay tahay xalana rooba idin daay saan rajaynay. Marka maantana guddoomiyihii waa caleema saaraysaan, marka waa abshir. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo waqtiguna kolay waa gaaban yahay, waa la isku daba dhegan yahay, laakiin waxaan rabaa reer qorqorow inaan kula dardaarmo. Guddoomiyihii waa dhisteen, maamulkii waa samaysateen, intaanoo dada waa isku keenteen, waxaad tiraahdeen war hanaal arkay maamul cusubaan samaysan, laakiin baashiisa intaas keliya idinka noqonin. Waxaan rabaa inaad maamulka la shaqaysaan. Waxaan rabaa maamulka, sidaad maanta tiraahdeen, guddoomiyaha noogu tiraahdeen, inaynan ugu dhiibin magacii keliya, waxtarkii iyo maskaxdii iyo xooggiiba inaad ku dartaan oo kula shaqaysaan. Markaasaa maamulku macnihii aad u doorateen ay macno ka soo baxaysaa oo uu macno yeelanaya. Laakiin haddii magaciina aad u dhiibtaan intii kalena aad kala hartaan, macno badan ma soo kordhinayso. Qofkana siisa bataatanba haddii loo dhiibo maamul oo la yidhaahdo waxaa tiraay maamul, waa in laga amar qaataa, waa in mataqaanaa shaqada lala fududeeyaa, waa in laga dambeeyaa. Haddii ay taasi dhicinin, asaguna wax qaban mayo, adinkuna wax ka faa'iidi maysaan. Qoora la caleema saarayo, aan xafladooda goobjoog ognahay, guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa iyo xoghayaha degmada Qorqoora, waxaan leenahay hambalyo hambalyo. Kadib runtii mas-uuliyad haba yaraatee markii lagu saaro way ka culus tahay, haan biyaha dusha lagaa saaray. Haddii aad moodo ammaan keliya iyo shaati lagu labista, haddii aad moodaysaan mas-uuliyaddu wax sahlan ma ahan. waxaan kula dardaarmayaa maamulka cusub ee degmada Qorqoora, meesha Qorqoora maanta sida u egtahay, si kasii qurux badan maalmi maalinta ka dambeysana u ekaato. Waxaan rabaa inaan dardaaran kale tasiiyo dhallinyarada degmada Qorqoora iyo ururada haweenka Qorqoora. Guddoomiyuhu wuxuu guddoomiye ku ahaan karaa oo ku shaqayn karaa adinka inaad garbey ah ka gashaan, inaad la shaqaysaan. Haddii aad keliya eed u joog ahaataan, runtii asagana uu niyajabaya wax badan oo higsiya iyo waxyaalo u qornaa dhan uu ka niyajabaya. Marka waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, mudane guddoomiye hore u soco. Waxaan dhihi lahaa nabadda qof kastaba inuu ka shaqeeyo, oo masana maanta deegaamada ah guddoomiyaha Bitaale oo kale, guddoomiyaha Qorqoro maanta aad loo caleema saarayo, waxaan dhihi lahaa iyo guddoomiyaha deegaamada ku xeeranba, waxaan dhihi lahaa inaan ka wada shaqeyno nabadda. Nabaddu waa naas la nuugo. Runtiina qofka bini'aadamka nabadda marka ugu horeysa ay tahay, haddaan nabad la helin wax daawaa oo la helayo male. Marka saas darteed waxaan rabaa anaga waqtiga ugu gaaban yahay inaan usoo gabangabeeyo. Maanta gobolka Mudug nabaddeeda waa xumaatay, run ahaantii deegaamada dariska nala ah dhan kastaba ha noqotee, si kastaba ha noqotee, waxaa baryahan soo bedelay oo aad iyo aad baraha bulshada uu nagu xumeeyey. oo haddaa dhalinyarna aan ka shaqaysan lahaa inaan runta isku sheegnaa la rabaa, waa waddada la gelayo. Waddada la gelayo waxay leedahay cudur dariqnimo, waxay leedahay diin la'aan, wax saaran, waxa la aqoon. Gaari baa waddada loo gelayaa, xabadaa lagu furayaa, yaa saaran wey, waa in la isweydiiyaa. Marka yaala Mudug, hoosna taga gobolka Mudug. Horta tacriif ahaan waa sidaas. Qarqoora, Qarqoora waxay ka kooban tahay qar iyo qarqoorayaal. Qar waa meeshaan joogno, qarqoorayaal waxa la yidhaahdo ayaa jira oo ku wadeegsan ayada, sida waxaa ka mid ah ilaa tuulooyin badan oo hoostaga, inabullo, jeexdin, jeerinle, godod, caliwaal, sangaduud, injire, baalkan la yidhaahdo ilmas, ceelguduud, haragsa, baalkan la yidhaahdo tifley, jaan cagaar weyn, qaraaley, laanmadow, laasmacaane, dhakamaqal, ooman. Intaas tuulooyin hoostaga weeye waa qarqoorooyinka. Qarqoora iyo qarqoorooyin waa sidaasay kala yihiin. waxaan ogaatiin marka guddoomiyaha gobolka nala jooga Qarqoora deegaan aad iyo aad u weyn weeye. waxaan kaga mahadcelinayaa oo mahadcelinayaa Allah. marka labaad waxaan mahadcelinayaa dadka soo agaasimay xafladdan quruxda badan ee ay suurto gasheen, haddaa iyaga ay si jiran inaan isugu nimaadno meeshaan quruxda badan oo aadka u sharaf badan qurxiyay oo shaqada badan ka qabtay. waxaan kaloo mahadcelinayaa marti sharafta naas qayb gashay oo ugu sarreeya gobolka iyo degmada iyo dhammaan inta kale oo meesha joogta. mahadcelin gaar ah oo qaas waxaan u jeedinayaa guddoomiyaha hore ee degmadan, mudane Xasan
cismaan xasan tuulo oo aan aaminsanahay inuu deegaankan wax badan ka qabtay hadduuse asagu uusan waxba ka qabanna aysa dhacdeen maanta in xaflad lagu qabsado oo shaqadan maanta la qabto meel bannaan baa isleeyahay uu ka soo qaaday deegaankan wuxuuna keenay meel wax laga bilaabi karo oo wax fiican oo muuqda ay ka bilaaban yihiin aad baan ugu mahadcelinayaa waan ugu hambalyeynaynayaa annaga haddaan nahay maamulka cusub haddee waxaa naga go-anna horta inaan dadka cadaalad iyo sinaan aala shaqayno si siman oo cadaalad aan u shaqayno dhammaanteen inaan ilaalino wixii maamulkii hore uu qabtay oo deegaanka loo qabtay dadka ay qabsadeen dadku waxa la qabta inta badan way ku cayaaraan inaan ilaalino oo aan aysa hallaabin inaan dhammaystirno waxyaabaha qabyada ah ee ay ugu horreeyaan isbitaalka inaan raadinno waxyaabaha maqan ee ay ka mid yihiin biyogelinta qaybta dhiman oo hadda aan rabno in bilowgeedii aan furitaankeeda nala ogaataan oo rabno biyaha inaan u jiidno meesha la yidhaahdo laasmacaane oo noo jira 4 kilomitr xarun bulsho oo deegaanka hadda uusan lahayn maadaama hadda meesha hadda aan ku shirana waa iskuulkii hadda ka hor deegaanku ma uusan dhisanin xarun bulsho waxaana inuu dhiso waayo waxaa keentana waxa weeye wixii ka horreeyey baa la dhisay qofka haddaad guri u dhisana waxa hangar ma dhisto mar qofka guriga dhista gabacdu hangar u harsado oo galabta ka qoodo soo dhistaa mankana gurigu dhistaa marka iskuullada iyo isbitaalada iyo waxaasaan aw la dhisayey oo maamulka dhisayeen wixii marka ay fursadda u diiday inay gaadhaan baan rabnaa inaan qabanno insha allah inta aan xilka hayno lusee loo dhibay in ilaahay ku garabgalo sidii la rabay oo loo doortay bulshadu ay ka rajaynaysa inay noqdaan waxaan sidoo kale aada iyo aada u bogaadinayaa oo meeshaan ka sheegayaa maamulkii hore ee deegaanka qorqoora oo hogaaminayay guddoomiye xasan inay shaqo wanaagsan qabteen oo deegaanka ay waqti badan geliyeen qorqoora waxay ka tirsan tahay gaalkacyo district waxaa naga dhexaysaa wada shaqayn si fiican baan loo shaqaynay guddoomiyihii hore hadday noqon lahayd dhismooyin saldhigyo laga dhisaya isbitaallo marka aada iyo aad baan ugu bogaadinaynaa shaqadii hore oo maamulka hore uu qabtay waxaan rajaynaynaa maamulka cusubna inuu meeshii oo maamulka hore keenay uu ka sii qaado shaqada waxaan leenahay ilaahay idinku garab galo waxaan idin rajaynaynaa guul waxaan qaban doonaa waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay dhammaan inay joogaan xafladda guddoomiyaasha deegaanada degmada gaalkacyo waa arrin muujinaysa isku xirnaan waa ku dhiiragelinayaa inay sidaas iskugu sii xirnaadaan qodob baan ka hadli doonaa insha allah qodobka kuliyo waxaan u hambalyeynayaa guddoomiyaha guddoomiye ku-xigeenka iyo xoghaynta la doortay waxaan leeyahay saaxada maamulka ku soo dhawaada hambalyo waxay dhib iyo dheef leedahay horta bal nala arka soo dhawaada idin leeyahay culays badan baa kulley idin fuuli doona insha allah laakiin culayskaas waxaa la dhabaa in dadnimo looga baxo adoon lacagahay adoon dhaqaale qaadanayn waxba haysan baa waxaa rabaa inaad shir walba ka soo qayb gashid baabuur lahayn ama barya ku keen ama soo xoog adayaa lagaa rabaa inaad degmooyinka baahidooda soo gudbisid adaa lagaa rabaa taas maamulka waxaan leeyahy maka shaqo adagna waa idinkuu taallaa waana kuu hambalyeynayaa hambalya hambalyaan ku leeyahy muhiimaddayda labaad aan rabo inaan ka hadlo waxa weeye waa nabadda nabaddu qof walba oo bini aadama hadduusan nabad haysan nolol ma haysto caafimaad baan la helayn waxbarasho diiniyaan soconayn mid maadiyaan sacinayn guri uus leh baada seexanayn guri laga cararay oo dhibaata oo naagteen dhiyaac caratay carurteen u canareen baa keligaa seexanaysaa oo aan wax dhaqa yaalla gogashaadaa goglanaya uunsi ma leh dhibaatada horta taallaa nabad la-aanta dhibaatada ay leedahay idin sheegin ninka nabadda jooga gurigiisu waa carfoon yahay waa uunsi islaantiisi u joogta walaashiis baa joogta caruurtaa joogta adiguna waxaa ku jirtaa mid qurcaa seexday iyo mid seexday derbi marka nolol la-aan bay leedahay dhibaatadu labada dhinacba marka shalay baa u dambaysay kulan baan samaynay oday dhaqameedyada labada dhinac waxaan isugu tagnay hotel suulle magaalada geeska u sheemeela waxaanu soo wada saarnay baaq annagoo heer gobol iyo heer degmo iyo heer dhaqmeed ah in nabadda la booriyo ee laga wada shaqeeyo nabaddaas laga shaqaynayo waxaa hormud u noqon doonaa culimaa-udiinka iyo nabadda iyo odayaasha maamulku taakulaynta
qofkii la hal qabto qofkii la sidaan la yelo baan ku taxaluqi doonaa.